جلال فرنيتشر اند هوم ديكوريشن سيدا هوغل ضروره كاي لاعدي ميل دو ميد كلا نهارتيد هوغ غليساي ديبيي وحلا ميدا هنانكا هلال قلب كياله هورتا ولي ما عرفتين هلال فرنيتشر اند هوم ديكوريشن fadhi haybad wacan oo naftu u himbiliyootiyo hurda aan tan oo kale dalka loogu arag hore qalab wada haboon oo deymada qof halacsaday degdeg lacagta ugu huro hilaal baad diyaarshay haddaad aqal galaysiyo haddii aad kuwii hore beddel haatan leedahay ha moogaane soo gaadh hilaal furniture and home decoration hilaal baa magaalada haatan u hormood ee hoyga yaalaabto heedha wada cusayb oo hadda xadhigga laga jaray bulshay yahay hilaal iyo aqbali ida quruxda goobtooda laga helo adoo haysta lacagtii ma wax laga habsama hilaal furniture and home decoration halka maanta ugu badan hadalhaynta sheekada ragga iyo haweenkaba waa hilaal adiguna hadii aanad wali maqal imikaba hore u gaad hilaal furniture and home decoration ugu hagaag dhammaan qalabka qurxinta guryaha sida hurdooyinka casriga fadhiyo cajiiba iyo cuntooyin bilic iyo qurux bay isku darsaday iyo weliba xolasha caruurta waxa uu ku yaalaa hilaal furniture and home decoration dhinaca galbeed ee idaacadda radio argesia tv ga qaranka somaliland waxaanu dhinaca koonfureed kaga soo jeedaa waddada isku xidha idaacadda iyo xero awr wixii faahfaahina ee intaa dheer kala soo xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda hilaal furniture and home decoration